أنا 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 عرقاو ها عرقاو قريت اسمه و قريت اسمه و اسمه لا يا سلسل الله يا بارك هي واحد شوغان شي ذا هوري وحنو لا ناي وشذا كنا المقالة عرقاو ما انتي حالة المقالة عرقاو يا ويك مد فراها كبح ذي يلا او مركز سنة اي قرك او سارانتها المقالة إنه يقدها حلقان وقلان عيدا ما كترسن كوه إساسي وحلقان مركاسي كوسوغان أفافك مقالد عيرقابو وحا حلقان ساعات كور أما الله بس ساعات كور لقدري برتمان مقالد عيرقابو إيادو أو مركاسينا قاري عيدا لجرسيي نينكا سوجودة بياشا ورسنقلي وعان كاها مقالد لقونا مقالابو حين نينكا سي أيا وحالا شاقين سي كبر برتمان مقالد عيرقابو لوغو قارجي او غارق عيدان كسومالا لان اي ليو جهين عيدان ومركاسي جيراي سيدو كلانا سي كبر لو جرسي برنامج كان واحد ان كلابو داقي دونا حلقان حالكو سيدو ايهاي دعلادان او حلقان مركاسي سببتاي ان مركاسي اهلادا ننكان اي دبكا قاتان ايهو او مركاسي شاقان ان اي سنوح وانوان ايهو دا هادا لعكا قلي دونين ارنتان ايه من ليو شياد كسومالا لان dadka u hadla oo xilligan wadnaha iyaguna farta ku hayaan ee ciyaari gaabo waxa ka taagan weynu ognahay sidii laas caanood baa laga damcay huwan baa ku soo duushay arreeraha ay ka soo fadhiisatay hallo diyaar garoob baan leeyahay sidii loo horti adiga sa waxaan ku leeyahay dhamaantii muqaalkan si shar garee dhamaantina lay gareeya youtube kanaal subscribe saarta halkan waxaad kala socon doontaan xogihii ugu dambeeyay ku saabsan arrimahaasi iyo mowduucyadii kale aad uga baahan tahay guud ahaan badalka iyo markaasii xog walba oo muhiim ah oo markaasii dhacaysa dhamaantina aad u mahadsantiin magaalada ciirigaabo dadka ku sugan waxaa la fiirinaya in indhahoodu ay biyo ku jiraan iyadoo oo maanta nin caan ka aha magaaladaasi si kibir ah oo bareer ah gaari ciidan oo Cabdibile ah loo jirsiyay taasi waxay keentay in jawaab degdeg ah ay bixiyaan ciidamo ka tirsan kuwa SSC oo xilligan ku sugan markaasii banaanka ama afafka magaalada ciirigaabo iyagoo shacabka ugu baaqay in ay soo dhaweeyaan una diyaar garoobaan in markaasii magaaladan laga xoreyn doono maleeshiyaadka Israel magaalada ciirigaabo shaashada ayay saarnayd mudooyinka ugu dambeeyay iyadoo kibir iyo adiyo lagu kacay dadka boqolaal ama afartameeyo dhalinyaro ah si xun loogu jirdilay magaalada boqolaal bay kor u dhaafayeen sida xogta aan ku helay dhalinyarada xilligan xabsiyada ku jira ee laga afduubtay magaalada sida oo kale macluumaadkan helayna waxay xaqiijinayaan in Soomaaliland ay magaalada keeneen iyagana maleeshiyaad fara badan oo ay ka keeneen gobollada kala duwan ee maamulkaasi argagixisada ah oo xilligan gacanta ku hayo taasi waxay keentay dhinacyadu aysan waxba iskula gaban iyadoo ciidamada SSC-na sidaan ay u hadleen iyagoo sheegay inay ka jawaabi doonaan falkii lagu kacay ninkii caanka ka ahaa magaalada ee Xiin kaas oo ka soo jeeda beesha Warsangali waa ciidamadii xaqudirka ahaa maanta waxay joogaan jiidaha hore aanu leenahay bulshada ku nool magaalada Ciirgaabo talaabo shaqeeya ciidamada ku qaaday si degdeg ah u soo gelayaan ammaankeeda iyagaa sugaya aanu leenahay booliga ismahadinaya magaalada jooga agta dhiga agta dhiga agta dhiga agta dhiga war nagama haysaan agta dhigaada agta dhiga aduunka rag baa ku nool waxaan ka baqayaa ayay ka dhicin mar labaad waxba baalaha iga yaacay marka waxaan leeyahay ciidamadu waa diyaar haddaba xaalka wuxuu u muuqdaa mid aan faral isla gafi doonin sida ay xaqiijinayaan goob joogayaal ku sugan magaalada ciirigaabo waa tan xildhibaanad Aisha oo si cad u sheegtay in magaalada ciirigaabo ay tahay original iyo sidoo kale markaasii dad muddooyinkii ugu dambeeyay imaaday iyo dad soo jeeda oo magaalada la hadli kara iyadoo markaasii sheegtay in hadii nabadii la xirin waayay lagu kala bixi doono magaalada goboladaas oo loogu yimi waa dadku waa wagaay abaar keenta beentii iyo inda adayga la gadaayo 33 sano ma shaqayn doonto mana shaqaynayso dadku waxa la intan nabad joogto baa nin laba nin leeg yahay
وحان لدين شيء نبطا ياد الداقلة إن عروت الصوماليات أتكحر حرطين وتين إيجرسكا ودالله خير يرى وأدين تتشبق لياشا كوكورتين هبين كنا كوكوريسينو أد نايد ميركا كوريدين وترارايس كرايسين إلا الشباب بميلول بكبوحا إن إنا جيجرور شباب بوها إن شباب كي محالا يرى هذا لغوشا قي صنايو ومن كي لاس قري een ee ku soo laayay dhalinyarada ku soo laayay labada dhinac ku soo laayay xasan daahir oo weesu hayay finance ka u hayay markii dambena waa ninkii koonfur ka dagaalamayay oo kamid ahaa shabaabka kamid ahaa nin walba history-giisa waa la garanaya your day is his number in ada waxa meesha ka sameysayna dad nimanka la jaashay in caruurta yar yar kuwa galbeed ka yimi iyo dhulka deegaan oo ahayn dadka dhibaateynayaan ee waxa weey reer reer ka weyn iska qabtaan weey inay iska qabtaan weey iyagu wada jiray inay iska qabtaan weey nimanka dusha laga soo saaray inay iska qabtaan weey marka hadda waxaan u soo jeedinayaa odayaasha reer kaawo oo dhinaca kale ee sheeganaya maamulka sida ugu dhaqsaha badan caruurta yar yar weyna soo deesaan hadii aad maxaabiis aruursanaysaan oo aad leedihiin maxaabiis baan aruursanaynaayo dad baan nooga xiranayn maxaa la yiraahdo gooja caday iyo laascaano de kuwaasi waa kuwa madaxiix ku garaacayay reero guryahood ku garaacayo dad xasuuqay weeye oo dembiilayaala oo maalin dhow heeg looga yeeri doono laakiin caruurta yar yar ee iskuulada dhiganaysaan iskuulada dhaafinaysaan de waa la ydin garanayaa micnihiinu waxa uu yahay ilmaada rayaale waxaad yeelaysaan caruurta soo daaya haddaad nabad ilaahay ka doonaysaan soo daaya caruurta soddon iyo saddex sana laydiin dul qaadanayay nabaduna meeshay ka shaqaynaysay waad garanaysaa nabad annagaa ku fadhinay oo lahayn hal wax kastoo aad samaysaan ugu dul lahayn in dadka iyaga aad ma aragtay abuse iyo waxaad doontaanba ku samaysaan oo kii xitaa idiin shaqaynaya aad dilayseen oo ma aragtay aan cidina idinkula xisaabtamo waa la xisaabtami doonaaye caruurta yaryar soo daaya annaga dagaal uma rabno dagaalna ma doonayno ilmaha yaryar soo daaya idinkuna dhinaciina calanka ka saarsada annaguna dhinac ayagaanu ka saarsanaynaa ceergaabo haddii kale de waa la isku dilayaa meesha doqoni maaragtay tala ma laha xaalku wuxuu noqon doonaa xilligii ma garanaysaa ninkii la oran jiray aadan galayd adduuni katala aadan galayd haddeeroo aan maaragtay awel buu yiri awelna buu yiri maxaaltawuxuu yiri heeb wuxuu yii markii horena tala maanahayn haddoon tala hayana tabar ma hayo marka iyay arrintu saayna ugu noqon oo caruurahaynu istilin oo dadkeenu istilin oo dadkeenu kala qaxina caruurta soo daaya sida ugu dhaqsaha badan odayaasha la hadlayaa ee soo kaxaystay muuse biixi iyo gaaridiisa dusha ka saaran dan idinkuma jirta dan waxay idinku jirtaa dadka reer sanaag aada la degan tihiin baa dan idinku jirta haddii kale allaahuma ballaqtu annagu waa sheegnay waa idiin sheegnay waa idiin habinay waa idiin sheegnay soo daaya caruurta wiilka garaadada yaryaroo maaragtay aan jirin iyo gogaradii aadna maaragtay calanka halkaas surka ku soo xidhayna waxaan leeyahay inaadeer meel aad aadi doontid ma jirto maalinta xabad laysku bilaabana kuwa aad la joogtid baa dhuunta kaa tooganaya maqlaysaan marka haddaad calooshyada u shaqaystayaal aad noqonaysaan noqda caloosh